بسم الله الرحمن الرحيم. الدبانada labada gole xubnaha golaha wasiirada odayaasha dhaqanka culumada diinka haweenka dhalinyarada saxafiyiinta fanaaniinta waxgaradka iyo dhammaan inta naga aqbashay inay ka soo qaybgalka munaasabadan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدن يال يمروين وحال يقبلاتان إن يسب حين كجم هذا عليه كسوق يبقى كمناسبة دان تاسو إيه للرجالين يتاجروا وحال هذا inaan si gaar ah halkaa uga mahad celiyo madaxdii iyo mas-uuliyiintii iyo khiyaartii halkan ka jeedisay khudbadihii qiimogalka ahaa. mudanayaal iyo marweyn waxaan filayaa in badan oo halkan fadhiya iyo kuwa maqanba inaysan iga baahnayn inaan wax badan uga sheego qofka aan ahay. waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo mas-uuliyiintii iyo madaxdii sheegay aqoonta ay ii leeyihiin sida quruxda badan oo ay u tilmaameen oo waa ku mahadsantihiin. intaasaana iga filan inaan tilmaam baxsho. mudanayaal iyo marweyn walaalayaal wax badan oo in badan oo idinka mida waxay isweydiin karaan maxaa axmed ku dhaliyey inuu waqtigan go'aansado inuu isku taago ama ka mid noqdo murashaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug oo laga yaabo in dad badan inay u arkaan maamul deegaano duruufo adag ay ka jiraan oo qofkii maanta loo doorto hogaaminta mas-uuliyaddaas culus sida aad og tihiin waxay siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada galmudug ayna xaalad aniga waxaan ahay siyaasi ka soo jeeda deegaanada galmudug waxayna ii qusaysaa xaaladda galmudug si dadban iyo si toos ah. mudanayaal iyo marweyn waxaan ka soo shaqeeyey oo aan howl badan ka soo qabtay isu keenidii maamuladii ka jiray ama dowladgoboleedyadii magacyada kala duwan lahaa ee ka jiray galmudug isu keenidoodii oo ay ka dhalatay dowlad goboleedkii galmudug ee la dhisay 2015. waxaan soo waday waan sameeyey markaan arkay intaas qiimayn runtii anigoo ku qanacsanaa ku kalsoonaa geedi socodkii socday ee laysugu baadidoonayay galmudug oo ay ahayd in maanta meesha lasoo gaarsiin la keeno. waxaan 8 bilood ugu dambeysay aan sameeyey talo ururin si gaara iyo si guudba aan la wadaagay reer galmudug. waxaan ii soo baxday talo ururintaas goboleedka galmudug aan ka soo ururiyey inay maantay u baahan tahay hogaamiye khibrad iyo waayo aragnimo u leh inuu hogaamiyo galmudugta midaysan ee laysugu keenay caasimadda dowlad goboleedka galmudug ee dhuusamareeb. anigoo kaashanaya khibradihii kala duwanaa ee warbixinadii aan ka soo ururshay anigoo kaashanaya khibradihii kala duwanaa ee galmudug kuna tashanaya kaalmada rabbi iyo taageerada reer galmudug ayaan go'aansaday inaan isku taago tartanka madaxweynaha 4 sano ee soo socota hogaamin doona dowlad goboleedka galmudug. walaalayaal mudanayaal iyo marweyn inkastoo aan barnaamijkayga siyaasadeed ka hor sheegi doono baarlamaanka galmudug ee la dhisi doono haddii rabbi noo ogolaado haddana waxaan jeclaystay
in aan si kooban isu dul taago arrimaha aan ahmiyadda siin doono haddii rabbi ii idmo qabashada xilka dowlad goboleedka galmudug. mudanayaal iyo marweyn, waxaan aaminsanahay in shaqo kasta oo qaran heer dowlad dhexe iyo heer dowlad goboleed guusha laga gaaro ay ku xiran tahay si cidda hawshaas lagu aamino. sidaa darteed markaan darowsaday aqoonta aan u leeyahay bulshada reer galmudug iyo fahamkayga ku aadan dhibaatooyinka ragaadiyey galmudug ee dhinacyada amniga, siyaasadda, dib u heshiisiinta, cadaaladda iyo dhismaha hay-adaha dowladda waxay iila muuqatay anigoo kaashanaya khibradda aan ka helay muddada dheer ee aan ka soo shaqaynayay bulshada dhexdeeda iyo hay-adaha dowladda inaan la imaan karo siyaasad iyo howlfulin looga gudbi karo dib u dhaca haysta reer galmudug. arrimaha amniga, sida aad wada og tihiin, amnigu waa aas-aaska koowaad ee bulsho u suurtogelinaya inay la timaado horumar, fursadna u hesho xaalad ay kaga gudubto caqabadaha siyaasadeed, dhaqaale, waxbarasho, caafimaad iyo wixii la mida. taasoo ah haddaan amni jirin nololi ma jir. sidaa darteed haddii rabbi ii oggolaado inaan hogaamiyo dowlad goboleedka galmudug, amnigu wuxuu noqon doonaa ahmiyaddayda koowaad, labaad iyo saddexaad. waxaan tayeyn doonaa laamaha amniga si ay u noqdaan kuwo awood u leh dhowridda amniga iyo hirgelinta sharciga. waxaan sidoo kale ahmiyad aan intaas ka yarayn siin doonaa xoreynta deegaanada ku jira gacanta nabaddiidka, waana ka guulaysanaynaa haddii insha allah. waxaan aaminsanahay in dowlad goboleedka galmudug xilligan baa u baahan yahay siyaasad deggan oo ka madax bannaan kooxaysi loodna lagu kala qaybiyo dadka reer galmudug. sidaa darteed maadaama aanan anigu koox gaara ah ka tirsanayn oo aan ahay siyaasi u siman yihiin dhammaan reer galmudug, waxaan rumaysanahay inaan horseedi karo siyaasad deggan oo keeni karta inay reer galmudug iyagoo midaysan xoogga saaraan sidii ay galmudug uga hirgelin lahaayeen maamul hanaqaad ah oo awooda inay wax badan ka qabto baahiyaha ballaaran ee ka jira galmudug. dib u heshiisiinta, mudanayaal iyo marweyn, ummad aan heshiis ahayn wax ma wada dhisan karto, maamul ma wada wadaagi karto. sidaa darteed waxaan ahmiyadda weyn siinayaa wadidda iyo dhammaystirka dib u heshiisiinta hadda ka bilaabatay oo looga baaqay shirka dib u heshiisiinta dhuusamareeb iyo baaqii shirkii nabadda ee hobyo. waana soo dhoweynayaa labadaas shir. waxaan rabaa inaan fursaddan malaysanayaa in aan u mahad celiyo dhinacyadii gacanta ka geystay dadaaladii dib u heshiisiinta ee galmudug, sida madaxda dowladda federaalka soomaaliya iyo madaxweyne axmed ducaale geelle xaaf iyo culamaa'idiinka ahlusunna waljamaaca oo ugu horeeyaan macalin maxamuud sheekh xasan iyo sheekh shaakir, iyo sidoo kale waxgaradkii shirkii nabadda ee hobyo. waxaan haddii rabbi idmo xilka iska saari doonaa in colaadda khilaafaadka lagu bedelo isjacayl iyo wax wada lahaansho ku dhisan walaalnimo. horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, si aan wax badan uga bedelno nolosha iyo dhaqaalaha deegaanada galmudug, waxaan diiradda saarayaa
inaan sii ambaqaado mashaariicda horumarineed iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaale anigoo xoojinaya dadaal kasta oo lagu xaqiijin karo in isbeddel muuqda oo dhanka mashaariicda horumarinta iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaale wax looga qaban karo. waxaan si gaara u ballan qaadayaa inaan mashruuca dekedda Hobyo siin doono ahmiyad iyo waqti suurtageliya inuu noqdo mashruuc dhab ahaan u hirgala insha Allah. dhismaha hay-adaha dowladda mudanayaal iyo marweyn maamul kasta oo awooda inuu fuliyo waajibaadkii loo idmaday waxa aas-aas u ah tayada hay-adihiisa dawliga ah. sidaa darteed dowlad goboleedka galmudug si dowlad goboleedka galmudug u noqoto mid gudta waajibaadkiisii loo dhisay waxaan ka shaqayn doonaa dhammaystirka iyo tayeynta hay-adaha dowladda. waxaan howlgelin doonaa aqoonta iyo xoogga shacabka reer galmudug oo ay ahayd in looga faa'iidaysto taasoo suurto gelinaysa inaan helno hay-ado dowladeed oo ay maamulayaan dad aqoon xirfad u leh waajib gudashadoodii loo idmaday adeega bulshada. waxaa waajib u arkaa in dadaal kasta oo aan u qaadi doono dhismaha galmudugta cusub aan ku higsanayo sidii loo heli lahaa maamul madax ka shaqaynaysa sidii ay shacabka reer galmudug u heli lahaayeen adeega aas-aasiga ah ee u baahan yihiin. ugu dambayntii mudanayaal iyo marweyn baaq waxaan halkaan fursaddaan uga faa'iidaysanayaa inaan baaqa uga jeediyo shacabka, siyaasiyiinta, culimaadudiinka, hogaamiye dhaqameedyada, dhallinyarada, haweenka iyo waxgaradka reer galmudug. waxaan leeyahay galmudug waxay ku jirtaa xilli xasaasi ah oo laga gudbayo loona gudbayo marxalad kale. sidaa darteed go-aan kasta oo maanta la qaataa wuxuu saameyn ku yeelanayaa mustaqbalka fog. waxaan aaminsanahay in maanta ay reer galmudug kala dooranayaan hoggaan midnimo iyo hoggaan khilaaf. hoggaan nabadeed iyo hoggaan qalalaase. hoggaan horumar iyo hoggaan dib u dhac. hoggaan kooxeed iyo hoggaan shacab. waxaan rumaysanahay inay reer galmudug gaareen bisayl iyo khibrad ku filan oo ay kaga weecan karaan waddo la yaqaan meesha ay ku dhammaanayso oo ah kala qaybsanaan dad iyo dal. maanta waxaa loo baahan yahay waayo arag isku wadi kara galmudugta cusub. iyo siyaasi garanaya mashaakilka jira iyo sida lagu xallin karo. aad iyo aad baa u mahadsantihiin mudanayaal iyo marweyn. waxaan rabaa inaan ku daro waxaa jira siyaasiyiin mucaarada oo ka shaqayn jiray khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka galmudug haddana ku doodaya waxaan la shaqaynaynaa dowladda dhexe. marka taas waxaan u arkaa inay tahay laba wajiilayn iyo raadgadasho. haddii mucaaradnimo xun tahay inaad shalay aadda ma ahayn, hadday fiican tahay aad ku adkayso. marka waxaan leenahay reer galmudug wax kale iyo war kale dad oo baahna aad iyo aad baa u mahadsantihiin mudanayaal iyo marweyn. waqtigii dheeraa ee aad fadhiseenna waan kaga cudurdaanayaa, waan kaga mahadcelinaya taageeradiinna iyo adkaysigiinna iyo sidaad u doodaysaan oo ay wax badan ugu jeceshihiin inay toosto, hagaagto, hormarto galmudug. aad iyo aad mahadsantihiin. wabillahi tawfiiq.